ayadoo maalinta ciidulfitriga ay ka dhiman tahay maalin qura halkan aan taaganahay waxaad ka arkaysaan saxmad aad u daran islamarkaana waxay dadku iibsanayaan macmacaanka sida buskudka iyo xalwada halkan aan joogno waa xalwa boqolsoon mashquulkeeda ayaa haatan ahmed daro iyadoo la marayo xilidamaadka bisha barakeysan ee ramadaan islamarkaana ay foodi nagu soo hayso bilashada ciidulfitriga ayaa saxmad xoogle laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo macmacaanka xalwada iyo buskudka iyo waxyaabaha la midka ayay dadku si aad uga gataan marka la gaaro xilligan oo kale loona diyaar garoobayo ciidda qaar ka mid ah dadka reer muqdisho oo soo doontay agabyadan macmacaanka iyo sidoo kale ayaa shabeel looga warbixiyey u diyaargarowga ciidda ku aadan islamarkaana iyagoo noo sheegay inay aada u isticmaalaan maalmaha ciidda maalmaha ciidda waa maalin aad aad maalmaha kale kaga duwan waa dareemi kartaayo ciidaha laba waaye ciidulfitri iyo ciidulaadxa ciidda kale waa ari waxbaa la qashaa qof walba u heli karo laakiin ta haddaan maadaama la heli karin waa in macmacaanka iyo waxyaabaha kale soona laga soo baxay in waxyaabahaas kale looga qayb qaato hadda waxaa u imaaday macnaha kii baahiyo oo dhanka oo naglaha qabtir oo dhanka oo xalwi iyo buskudka ah inaa qaato oo maanta usoo baxay inaan farxadda kala qayb qaadana maalmaha ciidda haduu ilaaha masiin waxaa iibsanayaa xalwi iyo buskud iyo wixii macaan loo baahda markaas saa iidda maalin iidda loogu farxo oo wixii dadka oo martida ah loogu farxiyo xalwa boqosoon waxaa ka mid ahaa dadka oo customerkeeda halmar labama maaha dhowr mar imaaday oo maanta waxay u tahay ilaa shan mar lix mar camal iid ah iyo maalimo caadi ah oo ardada dugsiga oo marka qur-aan la dhameeya camal ah dhowr mar imaaday hadda kowal imaan dhinaca kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobaha lagu iibiyo xalwada ayaan wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa xilligan laga dareemayo suuqyada magaalada muqdisho gaar ahaan dhanka macmacaanka anoo ah axmed cali xasan almuraaqab qaynare oo ka mid a mas-uuliyiinta xalwa boqolsoon waxaan macaamiisha soomaaliyeed khaasatan dadka degan muqdisho iyo agaarkeeda ugu bishaaraynaynaa inaan uu talagalnay alaabtii xalwiyaadkii iyo busidkii iyo macmacaanaadkii iyo doolshihii kulli oo lagu ciidayay waxaan leenahay 18 degmo waxaa mar ka kooban yahay degmo arkaba meel kastoo ka mida waa ku taallaa waxaana ku soo dhoweynayaa shaqaale loo carbiyey oo macaamiisha inay soo dhoweeyaan loogu talagalay marka si wanaagsan ugu ciida xalwo macaan oo subag sicin saafi ah iyo busku tayaysan dulshi ama macaan ayigiis nuuc oo sisin baalbaal oo kashaata intaasoo dhan ka kooban marka macaamiisha waxaan leenahay farxad ku ciida xalwo boqolsoon ku soo dhowaada xamar kaliya kuma eka xalwo boqolsoona gobolladana waa jirtaa oo jowhar beledweyn gaalkacyo boosaaso hargeysa kulli ilaa kismaayo way ku taallaa intii codkayga maqlaysa waxaan leeyahay xalwo boqolsoon ku soo dhowaada qiimo jaban ku soo dhowaada macaamiil idin soo dhoweynaysa gacmo furan idin soo dhoweynaysa ku soo dhowaada sanad kasta markii la gaaro maalmaha ciidda ee dadweynuhu u diyaargaroobayaan mashquul daran ayaa ka jira meelaha macmacaanka lagu iidiyo premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier